السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي أنا أن جعلنا هايو سيدة الجيتان مانتا وحينا برندنا عشر كسابسن سيدة ديبلو أبلاي كريو يوتيوب كادي وحد أكتهين سمتامس إن دادك قار سيدة أنيقا با يقول دعضي أوكالي كوبي رايدي وحيابها لغو قبصدا ومارتي منطايسكي السعودي لغا جوجيو marka hadii monetize-kaagi la joojiyo sidee dib ayaa aad maartay u codsanaysaa weeyaan hadii maartay copyright kugu dhaco oo laga joojiyo monetize-kaagi mararka qaar waxa laga joojin doonaa oo kaliya hal bil ena bishaasi markay dhamaatana waxaad u furan tahay inaad dib u codsatid ama aad u samaysatid monetize-kaagi maanta waad arkaysaan YouTube-kaygii Shaaciye Show ayaan rabaa Shaaciye Show Media ayaan rabaa inaan dib maaratay aan u codsado monetize-kii la iga joojiyey marka dee idinkana waan idin tusayaa waan idinka faa'iideynayaa insha Allah hubiya inaad subscribe saartaan channel-kaygii Shaaciye Show Media oo mar walba aad kala socotaan barnaamijyo idin xiisi geliya iminkana casharka ayaan gudaha u gelinaa let's go then marka youtube-ka sida aad u joogtid oo youtube-kaagi kan uu yahay then waxaad tagaysaa halkan ee ku qoran tahay channel-kaagi meeshiisa ayaad tagaysaa meeshan kale ee ay leedahay creator studio ay leedahay ayaad ku dhufanaysaa creator-kaas markaad ku dhufato kadibna waxa ku soo bixi doona halkan YouTube-ka hadda wuu bedelay jadwalkiisii ahaa awal Studio Classic ayuu isticmaali jiray hadda laakiinse waa la bedelay oo waxaa loo bedelay wax la yiraahdo Peta ayaa loo bedelay Peta-gaas marka dadka badnaa wuu cusub yahay ma yaqaanaan oo dhibaayaa haddii marka Peta-gaas uu ku dhibaayo waxaad tagaysaa meesha Classic ay ku qoran tahay halkan hoose aan hadda taabanayo click ayaad siinaysaa waxaan dhan mid dooro ayuu ku leeyahay sababtoo ah sababta adiga studio pera aad uga cararaysid marka waxba ma sheegaysid waxaan leedahay other ayaa leedahay submit ayaad ku dhufanaysaa kadibna studiyihii oo youtube-kaagi caadiga ahee classic aad taqiini jirtay ama aad garan jirtay ayuu ku geynayaa barnaamijka caawa ama baanta aan u fadhinana wuxuu yahay si maaratay youtube-kaagi mar lagaa xanibay aad dib u furan lahayd weeyaan marka dee halkan meeshaas ay ku qoran tahay channel ayaad ku dhufanaysaa channel-ka markaad ku dhufato waxa kuu soo baxaya kuwan halkan uploading waa inaad video aad upload garan kartid meel walbo green ah waxay ka dhigan tahay in aad free tahay oo maaratay hawshaadi wax dhiba aan ka taagnin waa u jeedaa meelahan dhan waa green meeshaas oo hadda aniga iga ah guduudka ah waxa weeyaan meesha ay leedahay monetize-kaygi uu ka xaniban yahay waaye waa meesha aan doonayo in aan dib u sameeyo marka intaanan inta gudugelin kadib ka hor inta ayaan idin tusayaa meeshan monetize-ka ay ku qoran tahay hoose status and feature hosteda waxaa ku qoran monetization kaasan ku dhufanaysaan wax yar idin tuso waa ujeeda sheekada halka ayay maraysaa hadda reapply aan dhihi karaa oo waan ku dhufan karaa sababtoo ah August 15 ayaa la marayaa bishaydii waxay ku ekeed August 14 ayay ku ekeed marka dee hadda haddaan ku dhufto toos ayuu ii geynayaa laakiin halkan statuska tag isku mid weeyaan labada meel waxba isma dhaamaan marka statuska markaan tago aan apple aan leeyahay oon ku dhufanayaa wuxuu igeynayaa qaybtii hadaay aan idin tusaayay qaybtaas markuu i keeno meeshaas reapply macnaha codsigaygii ani mar horaa la sameeyey ganaax yar baa i fuulay ganaaxiina halkii bil buu ii dhammaaday marka waa in la iga qaadaan doonayaa soo maahan marka dee reapply ayaan leeyahay marka badnaa wuxuu ku dhahayaa here is why your channel is not approved for monetization uu ku dhahayaa what is this mean macnaha what is this means haddii adiga wax aadan ka fahmaysanin ama aadan ka ogeyn ka fiiri uu ku leeyahay before you reapply akhrisaa lagu leeyahay marka dee waxaan idinkaga digayaa hadalkan before you reapply aan kusoo xasuustay inta maaragtay aadan dib u codsanin waxaan idinka rajaynayaa oon idin sheegayaa in maaragtay wixii
qaladaad ahaa ama copyright ahaa video adiga aan lahayn oo meesha ku jiray, shaashadana waad uga jeedaan ayaan filayaa, wax kasta oo meesha ku jiray oo adiga aan lahayn marka hore iska dileed garay, iska tirtir, dileed garay, nadiif ka dhigo kuwaagii adiga aan leedahay reebo. YouTube-ka hadda waxay bilaabeen hal clip, xitaa iska daaya hal daqiiqo wax ka yar oo adiga aan lahayn xataa in copyright lagugu qabsan karo ayay bilaabeen. Awel saas ma ahaan jirin. Marka re-apply ayaa leedahay, wax ka fudud ma lahan, re-apply ayaa leedahay. Kadibna waxay ku dhahayaan review aan ku sameyneynaa, kadibna haddii la approve gareeyo email ayaan kuusoo direynaa ayay ku leeyihiin. Marka meeshaas aa ujeediin, re-apply-ga ayaan ku dhufanayaa, click ayaan ku siinayaa. Markaan click aan ku siiyo, yes, waa karaa hawshii way ii dhammaatay. Marka waxay leeyihiin review started, we will email you when your channel is approved. Marka review-gu waa la bilaabay, waxayna ileeyihiin waan kuusoo sheegi doonaa meeshaas qoraalkaas leh akhri, waan kuusoo sheegi doonaa mar haddii la approve gareeyo, email ay kuusoo dirayaan. Marka dee monetize-ka oo mar hore lagaa xiray, sidaa ayaa dib loogu codsadaa. Marka dee haddii su-aalo kale ay jiraan, insha allah waad isoo weydiin kartaan qaybta commentiga hoose, ayaad ku soo qori kartaan wixii su-aal aad u baahan tihiin oo ku saabsan YouTube-ka, iyo haddii aad u baahan tihiin sida Adobe-ka wax loogu jarjaro, sida Photoshop loo isticmaalo, sida loo helo Photoshop free ah, waxyaabahaasoo dhan diyaar baan idin lahay inaan idinka caawiyo. Intaan dib dambe u kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa subscribe inaadan ka iloobin, like commentigana ayaan laga iloobin. Intaan dib dambe u kulmi doono mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, wa walaalkiina Cabdisalaam Maxamed Shaaciyo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Shaaciyo Show Media.